kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka habeenay raadiyaha UTV Gazette waxaanahay Abuukar Cali Cadaawe khudbadaan idinkugu haynaa waxa kamid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuumad kala duwan ku riday rag dilalka geystay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho mid kamid ah siyaasiyiinta beesha makane oo taageeray Hirshabeelle kana hadlay go'aanka beesha Ra'iisul Wasaare Roble oo ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha garoonka diyaaradaha Doosmareed madaxweyne Dani oo shir ku gudoomiyay magaalada Garoowe mid kamid ah ganacsatada gaalkacyo oo ka warbixiyay ganacsigii Kenya iyo kan Ethiopia iyo wasaaradda haweenka xukuumadda dalka oo ku baaqday in la garab istaago haweenka Soomaaliyeed khudbadaas iyo kuwa kale ayad ku daawan doontaan saaxiibyal warka habeenay raadiyaha UTV Gazette u diyaar garowba asigoo faahfaahsan marka la habeen wanaagsan saaxiibyaal aynu ku horeynay sida hordhaca warka aad ku daawaneysiinba maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dalka ayaa xukuumad kala duwan ku riday rag dilalka geystay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maxamuud Cali Cumar daacad ayaa warbixintan soo koobaya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta Arbaca waxay xukun ku riday rag dilalka geystay Muqdisho kuwaas oo maxkamaddu ay sheegtay in lagu helay dilal saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya raggan oo laba ah ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdullaahi Axmed Muudi xeerarinta maxkamadda sare ee dalka ayaa ku eedeysay in 13kii bishii November ee sanadkii 2009ka ay si wadajir ah u dileen Cali Cabdullaahi Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 10ka bishan ayaa maxkamadda soo gabagabeysay dhageysiga dacwadaha ugu dambeyn maanta ayay maxkamaddu go'aan ka soo gaartay sida warbaahinta ula wadaagay Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida marka ay dhageysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la horkeenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in ay arkayeen labada eedaysan oo xabad ku furaya marxuum Cali Cabdullaahi Maxamed sidaasna ay ku qabteen iyagoo ku hubaysan bastooladihii ay dilka ku fuliyeen markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta ah kow cadeymaha laga qoray maragga iyo qiraalada laga qoray labada eedaysane labo sawirada labada marxuum iyo xaashiyaha dhakhtarka ee cadeynta dhimashada marxuumiinta kale ah Cabdullaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdullaahi Maxamed saddex bistooladii ay ku hubaysnaayeen labada eedaysane marka ay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeerarinta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaaca ee eedaysanayaasha sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in kow Cumar Aadan Maxamed labo Cabdulle Axmed Muudey ay wada yihiin dambiilayaal gala dambiyada lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Cabdullaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdullaahi Maxamed cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabillaahi tawfiiq maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxay xukumo isku jiray dil iyo xabsi ku riday rag loo haystay inay dil u geysteen ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwaas oo lagu eedeeyay dilal iyo dambiyo kale maxamuud aad raadiyaha iyo telefishinka City Jawhar mid ka mid ah siyaasiyiinta beesha makane ayaa taageeray Hirshabeelle waxa uuna ka hadlay go'aanka beesha Cumar Guux beesha makane horta waa beel ka mid ah beelaha dega Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan waa siyaasi Xasan Ciise Cusmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha afar makane ee ku sugan magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabeelle waxa uu nagu soo booqday xarunta warbaahinta City ee magaalada Jawhar waxana uu ka hadlay go'aanka beesha ee la xiriira dhismaha Hirshabeelle
waxa uuna sheegay in uu taageersan yahay Hirshabelle balse uu cabasho ka qabo hanaanka abood qaybsi ee guud ahaan dhismaha min maamul degmo ilaa heerka labada gole ee ugu sarreeya Hirshabelle waxa uuna ka digay in beesha ay wax ku raadiso nidaam foodo ah beesha makane horta waa beel kamida beelaha deg Hirshabelle gaar ahaan gobolka Hiiraan waliba waa beel kamida beelaha ugu facaweyn hadda mug ahaan la yiraado iyo hadda taariikhiyan la yiraahdo makane beel uu ku kaban yahay ama uu garab istaagay oo sanadiintii odiyaashii cuqaashii siyaasiyiintii ay uga hadashay arrinkan ma jiro makane waa 44 jifo oo ka kooban 4 jifo oo waaweyn ama 4 oday oo waaweyn oday kastana wuxuu u dhigmaa 14 jifo cadaadii intaas la ekeyd ayaa lagu soo koobay 3 xildhibaan oo kaliya hatta ma dhama 4tii waaweyneed hatta tira aanan u qaybsaneen ama aanan u qaybsameynin ayay makano uga fadhiyaan sida daraadeed waxaan leeyahay wax meesha yaalo wayna wada qaadaan oo wayna deeqaan balse waa mid markii mid waliba xaq uu leeyahay laga siiyo qof waliba wuxuu mudan yahay in mansabku Hirshabelle ka yahay waan ogsoonahay waxaan codsanaynaa in xuquuqda rasmiga ah oo aan ku leenahay Hirshabelle inaan helno waxaan ugu baaqayaa beesha aan ka soo jeedo ma aha xilligii dhibaato wax lagu doonayay lama joogo xilligii aamusnaan wax lagu helayayna lama joogo annagoo cabasho nabadeed gudbinayno xaqana aanan ka durgeynin xuquuqda aan ku leenahay gobolkaas Hiiraan gaar ahaan gobolka Hiiraan gaar ahaan caasimada iyo maamul goboleedkan Hirshabelle waa wax aan ogsoonahay ummadana ay wada ogsoon yihiin sida daraadeed anigu waxaan ku baaqayaa waxaan leenahayna yaanan ka tagin waxay cid kale leedahayna yaanan hunguriyeynin laakiin ilaa aan ka helno xaq aan leenahay oo maamulku dhan uu ku saleysan yahay min gobol min degmo iyo min dowlad goboleedba waxaan inoogaga maqan ilaa aan ka helno hangalka ay halganka la bilaabayo ama hore loo bilaabay inaanan dib ugu noqon ayaan ugu baaqayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyay waxa isa soo tarayay nabadoono iyo siyaasiyiin ku abtirsada beesha 4 makane oo diidan ku biirista jabhada xuud oo uu ku biiray mid kamid ah shakhsiyaadka beesha oo sheegay in makane ay garab joogto xuud iyo xulufadiisa waxaana taasi beddelkeeda ay sheegeen dhaqanka iyo siyaasiyiinta makane in beesha ay ka madax bannaan tahay go'aanka xuud iyo xulufadiisa qaybna ay ka tahay Hirshabelle inkasta oo sida ay sheegeen ayan ka helin wixii ay ka mudnaayeen Hirshabelle Cumar Guux Raadiyaha iyo TV-ga City Jowhar Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan magaalada Duusmareeb ee caasimadda maamulkaasi Galmudug ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Zakariya Usmaan Cabdi Zaki Loof ayaa warbixintaani soo koobaya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa mashruuca naqshadaha caasimadda Galmudug ka daafuray magaalada Duusmareeb Roble ayaa sheegay in qibrad gaar ah u leeyahay naqshadani waxa uuna bulshada Galmudug ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Duusmareeb u dhagax dhigay dhanka kale wuxuu shaaciyay in uu doonayo in ay gaaraan maamulada kale ee ka koraya waa hadii ay diyaar u yihiin sida uu hadalku u dhigay ra'iisul wasaare Roble marka aan hoos idin kugu dhigay magaalada madaxda Galmudug ee reerkeeda qofkii yimaado calaasha xanuunays waxaan rabaa inaad danqataan oo runta isku sheegtaan waad awoodaan markoo waad mar labaad dalka idinka ugu maal qalbsan uguna lacag badan daaraha ugu dhaadheer leh haddaad tashataan ummadda kale ummadaha kale way idinku dayanayaan caalamkana waa la qabsanaysaan halku dheg ayaan halkan kala kulmay oo ah in Galmudug laga dabageeyo dadkii ka hormaray ila qaata waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo aniga shaqsi ahaan dadkii idinka hormaray laakiin waa inaad idinka ay qalbigiina ka timaadaa haddaad tihiin bulshadii reer Galmudug intaa haddaan kaga gudbo
سفر أيام كجرينا سفر دير ولا كمرتين لو حدها وتوا أفرت كيلومتر أهل لبان قادنا إلا بان كربا لبداس أنا جي مدحينا قرقر لبان هو كل قيبي قيبتي ذا ديار أيام واهي سكرية عثمان عبدي راضية إي تلفزيون كسيتي مجال ذا الجوهر madaxweyne dani ayaa shirku gudoomiyay magaalada garoowe waxaana shirka ku helinayay madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi umar guu markal warkana soo kooba madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid abdullahi dani ayaa gudoomiyay shirka dib u habaynta iyo kor u qaadista dakhliga dowlad goboleedka puntland kulanka waxa ku helinayay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka puntland ahmed almi usmaan crash waxaana gudiga dib u habaynta dakhliga hoose ee dowlada puntland ay soo bandhigeen warbixino ay ka soo ururiyeen wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee Puntland taasi oo lagu soo bandhigay dakhli hooseedyada ay qaadaan afayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabarani ayaa warbaahinta uga warbixiyay kulanka marka uu soo dhamaaday kadib madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu maanta shir gudoomiyay shirka dib u habaynta dakhliga dawladda iyo kor qaadista dakhliga een shirkaasi oo madaxweynaha ku heliyay madaxweynaha ku xigeenka dawladda mudane Ahmed Cilmi Ismaan Karaash waxa gudida dib u habaynta dakhliga dawladda ay la wadaageen golaha warbixin maqal iyo muqaal ay ku soo gudbiyeen oo qurux badan taasi oo ay ku soo bandhigeen dakhli hoosaadyada ay qaadaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dawladda Puntland waxa tan ujeedkeedu uu yahay in la tayeeyo lana tashiilo dakhliga lana hubiyo dakhliga guud ee kor sidii loogu qaadi lahaa iyadoo la tayeynayo oo la horumarinayo dakhli ururinta waxana ay tani ay saldhig u tahay hirgelinta khasnada midaysan ee dawladda Puntland iyo waliba in aan ashuro iyo dakhli la qaaday aysan meel dhex ku lumin iyo in culayska laga ilaaliyo dabcan shacabka Puntland waa qorshe tayeyn oo dhinaca maaliyadda iyo horumarinta ah shirka waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada ee dawladda Puntland agaasimayaasha guud gariiqaanka guud hanti dhowrka guud bangiga dawladda xisaabiyaha guud iyo waliba qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka Puntland iyo saraakiil madaxtooyo madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu bogaadiyay warbixintaasi ay soo gudbiyeen gudida dib u habaynta dakhliga dawladda soo gala waxa uuna faray dhammaan hay'adaha kale ee dawladda in lagala shaqeeyo gudida iyo guud ahaanba wadajir looga shaqeeyo hirgelinta nidaamka khasnada midaysan oo dabcan laga bilaabo kooda bisha si toosa u dhaqangelaysa halkaasina wixii dakhli ah oo dalka soo gala dal iyo dibadda ka soo gudaha iyo dibadda ka soo gala ay dabcan ay toos ugu dhici doona khasnada midaysan oo xisaabiyaha guudna uu golaha ka sheegay in hirgelinteedu kooda bisha ay bilowmayso xaggaasi lagu wada shubayo wixii kharashaadasi loo mideeyo guud ahaanba dakhliga dalka soo gala si loo tayeeyo kharashka baxayana loo tashiilo waxa ay guud ahaanba tani qayb ka tahay dib u habaynta guud ee dawladdu ku wado nidaamka maaliyadeed ee dawladda iyo siyaasadda madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ee tayeynta iyo tashiilka maaliyadda Puntland oo haatan si weyn loo dareemay labadii sano lana qorsheynayo mustaqbalka higsiga koowaad inuu yahay hirgelinta nidaamka khasnada midaysan oo Puntland markii ugu horeysay laga hirgelinayo aad iyo aad baa mahadsan shirka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada agaasimiyaasha guud xisaabiyaha guud gariyaqaanka guud hanti dhowraha guud bangiga dawladda gudoomiyaasha qaar ka mid ah degmooyinka la taliyayaal madaxweyne iyo saraakiisha madaxtooyada Puntland Cumar Guux Raadiyaha iyo TV-ga City Jowhar mid ka mid ah ganacsatada gaalkacyo ayaa ka warbixiyay xaaladda ganacsiga Kenya iyo kan Ethiopia Maahir Tawakkal warkana soo kooba qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ka keeni jiray wadanka Kenya ayaa sheegeen in qorshahooda ganacsi gaar ahaan qaadka ay u wareejiyeen wadanka Ethiopia. Mid ka mid ah ganacsatada ayaa sharaxay waxa ay ku kala duwan yihiin ganacsiga Kenya iyo kan Ethiopia, maadaama dawladda Soomaaliya ay xiriirka oo dhan u jirtay Kenya. Dhanka kalena, ganacsatada qaadka ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan go'aanka dawladda ee xiriirka looga jaray Kenya. Shacabka ku dhaqan dalka ayaa si weyn u soo dhaweeyay go'aanka dawladda Soomaaliya ee ah in xiriirka loo jaro Kenya.
أنجو حنكم إذا جنا عصتي ككيني شرتيقات ككينيا بالحقيقة حضرنا جنا عصتي قات ككيني ككيني شرتي وارد بنين ووحنا نقول شرتي نفدي عويدي صابت ووحنا هين دولة يريد ولا جنا عصنا هي دولة يريد ما ولا جنا عصنا كران تصالة ديار الله قال لعكت قال جانو كريسنا لما أقلين الدولة كينيا ما أقلين بو قاسين لصارة وحلو توري شر وشر ما هذا كجارتي مركب ملحوني إني محمد عبد الله فرماتش تشوشي وأن دولة قرضة لجيراني وأن أول إجني إثيوبيا وحد أركتان إن ديار دي أنكرة راي نكلون وأن بدأ عبد عكوب بدلني نشلي ماشي العكاشة عندي بيشرني هذا بدأ عن بدأ عكوب بدلنا ولا بدو لدود أو حس دافسنا يعني اتصالة تلاقي دان هذا أو شيء دان لو عميد الله تلاقى لي عنا في ريسركي كلون كوي وحنو ما العلم لنا قوان كي أغاطي دولة دين الصومالية ده إنه هو شو كسي كينيا وحن كلو تاجيرنا قوان كي أيكو قاطي إن حرق والله شر وصل وين إن وطلاب جيس إنما أو لا صدى هاي وحن فين لما كان كار إن لوا بشرابة كينيا وحن يوم سو قلت لين بعوين كينيا وايد دين قاطته عبد السقاد يا دوما سنتهاي arinta ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ay sameysay oo ah in xiriirka loo jiro xiriirka diblomaasiyada loo jiro Kenya waa qodob runtii aad iyo aad qulubteen u galgalay oo aad loogu baahnaa waxyaabaha kale ee aasaasiga ah ee la xiriirana dawladdu wax ku soo darto waxyaabaha muhiimka waxa kamid ah ciidamadooda oo midowga Afrika ka tirsan in ay wali dalkeena ku guda joogan aysan ogolayna in masuul Soomaaliyeed uu tago gobolka ay ugu joogan ma sha Allah horto arin aad wanaagsan weeye waa arin aan ku taameeynay arintaas oo dhibaato badan ay ciidamadeedu ku hayaan qayb ka mid ah gobolka Gedo ee maamulka Jubaland isla markaana ku burburisay shirkado isgaarsiin iyo hantiyo kale Maher Cabdi Isxaaq Radio TV City magaalada Jowhar wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqay in la garab istaago haweenka Soomaaliyeed Zakariya Usmaan Cabdi warbixintana soo koobo wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday in la garab istaago haweenka xuquuqdooda ku raadinaya inay talada dalka qayb ku lahaadaan gudoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan inay ka sinnaadaan raadinta xuquuqdooda oo ah inay qayb ka maamulaan dalka waxaan kala leeyahay walaalayaalow in haweenka qoondadooda waan doodnaa laakiin markii doorashada aan aadno waan kala furfurnaa yaan la kala furfurnin sida loo duuban yahay loo wada duubnaado haweenka kulligii buu maadsantiin kaliya waxaan soo istaagay inay tahay maalin taariikhi ahayd caawin ay tahay habeen xusuus inno maratay inno leh oo noqon doonta inaan midan isku marxabeyno ilama aad ka tagaysana siday u sheegtay gudoomiyeena Batuulo aan wada joogi doono insha Allah inaga ka faa'iideysanayna wasiiradeena mayalka fiican oo way aragnimada iyadoo yar naga wada aqli badan naga way aragsan naga aqoon badan kulligeen oo dhan isku kaayay haysa oo isku kaayay wada anaga ka faa'iideysanayna hoggaankeeda suuban sanad kan insha Allah taala konton konton sheekadu waa dhaaf hal meel wada jooga ka ay ka arinsanayaan in arin arimahoodii in sharaf ay noo tahay sida maanta aan ku wada hadalnayba ama go'aanadeena uu ahaa in aan xuquuqdeena ku raadino wada jir aan ku dadaalno boqolkiiba sadankii ee in ka badanba qabdhaha Soomaaliyeed ee aqoon yahanada oo halgamayaasha wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya dhankooda halkaas ka hadlay marka waa mahadsantiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee dadnimada leh ee noo soo dhaweeyeen waa idinka gudoonay af boon ilaala saxafuun ay isu keentay shanta dowlad goboleed haday tahay wasaarado iyo haday tahay gudoomiyaal ila heer degme ila heer gobol ila iyo consul ay isu keentay aad baan ugu faraxsanahay wasiirad ilaahay baa ka abaal marinaya kala socda oo iyagana goobta ka maqneen dhamaantiin waa mahadsantihiin waxaan leeyahay marti sharafta
waxaan la qaba soo dhaweynta iyo dadkii ugu horeeyay ku soo dhawaada magaalada Muqdisho meeshaan ku suganahay waa degmada Cabdiciis Hotel Elite Lido waa jawi aad u qurxoon waad arkaysiin waxaan rajaynayaa waqtigina Muqdisho inaad ku raaxaysataan Zakariya Usmaan Cabdi Raadiyaha ee Television City magaalada Jowhar guud ahaan waa eegaynta saaxiibyal warka habeenay raadiyaha UTV City oo si toos ah idinkaga imaanay studiyaha dhexe ee TV go ku leeyahay magaalada tan Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle warkan waxa idin socodsiinaya anigoo Abuukar Cali Cadaawe dhanka farsamada iyo kaamirada waxa ka qaabeynaya saaxiibkay Umar Guux inta aynu dib ugu kulmi doono warkan kiisaxiga waxaan idin kaga tagayaa sida iyo nabadgelyo isma dhaafno